السلام عليكم ورحمة الله. سو دوادة سو دوادة جمعة وناكسن قلب وناكسن حميم وناكسن ملخص أدوني ذاك الجوكتان ما شاء الله تبارك الله وولا شريف راح سعود حسن قال غبرتين جمعة أول بينا هل كان صوفر يستو أنا قو ولا عادة وتمرتي قالية ما شاء الله تبارك الله سيدة عادي نوهد مركات صوغ شان إيش يجي حقيقة دوني ذاك الجوكتان حقيقة صوفير إنسان سيدة وكله هاسكو سو إن فضل وداجي وداجي أنا جانا حضرت أنا سمينا يا ويلكم Okay, mashallah, mashallah. So the weather, welcome, welcome. Mashallah, see the island of Hosko Sokora. Hagay Duni the Kajoktan, Hagay Nogos of Biri San, Horinako with Ajia, and again was some in Aya. Okay. Video is a sick clear me, an entire kilam, he clear Marco. Okay. Welcome, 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 Hosko Sokora. Hagay Duni the Kajoktan, Hagay Nogoso Bira San, Inshallah, Bin Lahi Kareem. Intain on Tos Ugelin, Mortida and Nakali Gomanta, Idin Belami, Inshallah. Okay. MashaAllah, welcome, welcome, soda weather, soda weather. Okay, I need a horan ka wada jie. Sitosa mi araktan sitosa na mi imakashan. Okay. MashaAllah, soda weather, soda weather. Daman into kujurto. Okay, Mukhtar from South Africa. So the Walal Mukhtar, welcome. MashaAllah, Tawarakallah, Wahib, Odal, welcome, Walal, welcome. Naeem, so the woman, welcome. Shai from Minneapolis, welcome, Walal. Fathi from Mogadishu, so the woman, Rahma from Sweden, MashaAllah, so the woman, Rahma, Walal Shay. MashaAllah, Tawarakallah, again, welcome, Walal, so the woman from Kismayo. That's amazing. So the weather, sida caadina oo hadal hoos ku soo qoray xagee dunida ka joogtaan xagee iga soo biiraysaan fadlan hore ka wadaajiyo markastaan ka hadlaa muhiimada ay leedahay wax wanaagsan in la wadaajiyo qofka markii uu wax wanaagsan oo bulshada hormar u ah uu wado aan aan wadaajisid aniga kaliya ma lahaanayo ajirki adinkana waa leedihiin subxaanallah sidoo kale qofka markuu wadaajiyo wax xumaana ama qof la aflagaadeenayo qofkaas waxa la dambigiya la qaadanaysa so masha allah markasta markas ilaahay naga dhigo kuwi ka shaqeeya wanaaga iyo horumarka so waxaynu toos u galeena maanta kulankeena qaaliga ah jimca walba maxaad iga barateen ina halka idin soo fadhiisiyo dadka walaalahay ah oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala iga dhigay garbaha intiina beejkayga ku xiran shalaytan soo dhigaaya sawir haduu ilaahay idmo waxa hadda iga dhiman maanta waxa waa bisha labada soomaa shan cisho kadib haduu ilaahay idmo waxa toos igu buuxsamayso saddex sano intaan ganacsigan waday allahu akbar waxyaabaha ii qabsoomay oo ugu waaweyn badankiin inta toos ila socoto waa taqaanaan mid ugu horeysa ah in shaqadii aan ka shaqeynay muddo toban sano ah oo wali caado shaqo fiican oo dowladeed ahayd inaan ka fariisto ilaahay subxaana taala maanta qadaray inaan aniga soo saaran karo dhaqaalahayga maxaa kale tiimkaygii inuu 1500 dhaafay ilaa 300 waddan aynu joogno su'aasha marka waxa waaye guushaas ilaahay subxaana wataala aniga ii soo dhaliyay ma keligay samaystay no soomaali maxay ku maamadaa far keliya fool ma dhaqdo haddii aysan jirin walaalo soomaaliyeed iyo ajnabi way isugu jireen oo dunida meel kasta joogo oo ilaahay subxaana wataala garab iga dhigin si kastaan u dadaalay meelna ma gaareen soo sanadkan maxaa go'aansaday in aan soo bandhigo walaalahaas yay yihiin habeen kasta jimca walba waxa idin soo dhigaa martiba marti intay ka qaalisan tahay maasha allah tabaarakallah caawayaa idin soo xula halkaas uga jeedaan walaashay Qadra Mohamed maasha allah tabaarakallah oo runtii ka mid ah tiimkeena inoo fadhida Germany dadka ugu cadcad ugu cadcad ugu dadaal badan iyadoo ah hooyo oo ilmaheeda yarka ubadkeeda yarka korsanaysa haddana dhaqaale dhaxalgal ah
كسو صارت تغنحسيغان مركا ان شاء الله مره بينا كوردو ولا شيء قطر وحرب اديكي قطر ان اسيكين دحبخو قطر ما انت كاميرا الصفرو سو دوو ويلكم انتو ان شاء الله بالله كريم سكوكا يا شيخ يا واي قطر ما حد اهد ان شاء الله بالله كريم ويلكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وانا سلام يا دمانتين غير فيسبوك دمانتين تدرنتين ما شاء الله تبارك الله مقعي وحال هذا خضر محمد عبدي وحن كنا لدلك جرماني وحن هايست هوي لبي عياله لي او لقب او مار كان هاي ما شاء الله تبارك الله وحن سو غلي ودنكا قدبا سلام كنا لهي وحن كنا شي مغالده هرغيسا كنا برباري وحبرشده انه كسو دمهستاي كدبنا ودمده قربها دكو سو بقولي با نقدي ما شاء الله تبارك الله كونا غورسدي كونا دقمي اولاد كو هيستا الحمد لله رب العالمين دوخا مغعيس ما شاء الله تبارك الله waxaan u jeeday ilmaha yar yarka inay iyagana suug la yihiin inay live ka soo galaan faarin dhaw iyaga sharaxay insha Allah inay guwada dabajir 13 sano kadib isaga sharaxay kanbaniga taxal galkiisa waa sameey ma shaa Allah tabaarak Allah ما شاء الله صبر بار الله لنا لبدو ما انت لاهي نو حفديو ان شاء الله ما شاء الله تبارك الله كسو شيكادا معانتو ما شاء الله تبارك الله وحنا مغالده هرغيسان كدشاي كنا برباراي كنا ما شاء الله تبارك الله وحبرشدي وحي كسو دمهستاي كدي ودمدان قربان سو بقولاي ودنكا جرملي باني ميداي وانا كو غورساي وانا كو دالاي الحمد لله ما شاء الله تبارك الله كدبنا ان الحمد لله كدو سيده markay hayd aan waxan haa hooyo waxay dhashay ما شاء الله تبارك الله aad u shaqeysa maanta xitaa min jir hayd illa abtino shaqeysata ما شاء الله تبارك dadka noloshoodi caruurtooda ku korsaday shaqaha tabta waxaan ku fakaray in sida hooyada ay noogu shaqeynayso ayadana aan kaalin bedelo oo noqdo hooyada hooyada nasisa oo hooyada ku kaalin gasha awlaadeedina sida hooyada dhaxalgal noogu sameysay ku sameysa markasta waxaan raadin jiray system iyo aan shaqo ku sameeyo anoo guriga joogana awlaadeeda haysta aan waalidkaygana uga farxiyo anana awlaadeedu ku faraxsadaan ku xabara inta ku helo guriga dhixsan oo fadhin hooshid maamulanahay ilaahayna way hirgeliyay kambaniy kale aan ku soo biiray kambaniyadi kale waxaan ka faa'iideen baan walaashayna sara anigu habeen soo sheekaysanaya systemkii uu ilaahay waxa uu igu soo galiyay kambanigeenan ayay walaashay waxa igu tirnaa waxaan hayna kambani saasa ee balsuumka soo gal ma sha Allah tabaarak Allah suumkii markii soo gashay baa waxa dhacday waxa igu tiri walaashay farax oo sharaxaysa habeenkaasi bishii 2019kii bishii 20aad ayaa waxa aan carurtii noo iska haysanay dhawshaydi waxba shaqadeedii noo iska wadana iska dulqaatay reer Facebook ayaa waxa dhacday maxaa la dhahdayay ay walaashay ugu tirsaasa jirta kambanigaas jira waan soo galay walaashay ifraax habeenkaa waan dhageystay waxa ay bishii 20aad dabeyaqadeedii habeenki wallahi ma seexan sababtoo ah waxaan ka dhax arkay kambanigan inuu kambanigeygi yahay oo maanta kii kaliya aniga ay shaqeynay uu noqon doono sidii baan ku galay waan seexday aan subaxnimadii go'aankii ugu sareeyay life style advisor company-ga account kala raaba kasoo galay ma sha Allah tabaarak Allah damaanad dhal gal wax kasta aan ka sameeyo ta business noloshaas ma sha Allah tabaarak Allah jazaakallahu khayr maanto markasta waxyaabaha inuu ka hadlo waxa waaye adoo gurigaaga jooga ubadka korsanayo sidee dhaqaale u sameyn kartaa maanta walaashay khatar waxaad u jeedaan live ayadoo ciyaalkeedii hadina cadhig uga jiraan hadana ee sameyn karta taas waxay ku ogolaanaysaa in ganacsigan wax ka xannibaayo hab yaraatay aysan jirin ma sha Allah tabaarak Allah maanta waxa inoo sheegtay inaad muddo hal sano aad ku jirtay haddirtan ma inoo sheegi kartaa guulayaasha maxaa kamid ah aad ka dhalisay ganacsigan ma sha Allah tabaarak Allah harta guusha aan ka dhaliyaa waxay tahay inaanan maxaa la raadaa aan kaga raystay wax cayd la iraahdo oo dawladda ku taabta waa maxay dhawey macaan ayay suugan ka faamayn qallay barana okay no problem aunt no problem ma sha Allah wa ujeedan wa ujeedan walaashin khatra yaani dhinacna waxay ka haysaa and generation kibir haddu ilaahid inaga nahagi laha allahu akbar dhinacna maxay ka shaqeynaysa bulshadeedii iyo dadka walaalaha soomaaliyeed sidee ugu wacyi geliso wuxuu ilaahi siiyay guusha ugu horeysa ay soo dhalisay inoo sheegta maxay tahay inay gacan bilaadan ka maaranto qofka bilaadanka ah markii uu gaaro heer uu isku filnaado yaani waxaad helaysaa quwad aad markii hore haysan aamin aad markii hore is aaminsaneen allahu akbar intaas ugu yar inta aynu har iyo habeen ka shaqeynayno aynu soo kordhineyno
meeqa walaalo Soomaaliyeed maanta adduunka joogo aa jeclaan lahaa inaysan hebel biil ka sugan, inaysan subax kasta shaqo u kalihin, inaysan ceer iyo NGO hebelo aysan wax ka sugin, ayagoo gurigooda joogo ee wax ka samaysta. Maasha Allah tabaarakallah. Walaashan Qatra, jazaakallah khayr baynu ku leenahay. Runtii aniga dadka idhiirigeliya ka mid tahay ubaay Qatra, dadka idhiirigeliya sababay tahay waxyaabaha dabada iga wada ay ka mid tahay markasta inaan wax ka bedelo qoyska Soomaaliyeed iyo markay noqoto dhanka dhaqaalaha. Soo noqosho wacan macaanto. Okay, no problem. Abaay wali hoosh ciyaalkay ku jirtaa. Masha Allah tabaarakallah. Waxaan akhrinayaa commentigiina, waxa soo dhaweeyay walaashi Ayaan Yusuf. Welcome Maanto. Hassan Yufle, welcome walaal. Masha Allah tabaarakallah. Hamda soo dhawow, soo dhawow. Okay, Kalkal from Hargeisa, welcome. Walaashi Naima Abdunur, welcome Maanto. Asiya, welcome. Masha Allah. Qatra, welcome back Maanto. Ku soco. Masha Allah tabaarakallah. Hooyo waad ka dareemaysin hooyay hawleed. ina adoo guraagrihiida joogay ma taa shaqista saacadaha shaqeyn la ciyaalkayga noor maan hayeene alxamdulillaah bay maasha Allah tabaarakallah wax weeyaan walaalo waxa sanadkaasi ii hirgalay su'aashaad mid tadib aad ku soo noqdo igana raali noqday ree facebook layda waa hooyo dhasheedii marka waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah hadaan su'aashaad dib ugu soo noqdo sanadkii waxa ii hirgalay inaan walaal kaga reesto cayd qacan bila aadan maasha Allah tabaarakallah adoo aan noqday hooyo aktifa hooyo shaqeysan karta hooyo maasha Allah tabaarakallah bulsho fara badan baratay maanta wadan kasta oo intaga tiimkayga uu joogo tiimkayga 110 qof gaaray LD1 darajada dhaaran taag LD2 darajada dhaaran taaganahay alxamdulillaah rabbil caalamiin aan isku haysto hooyo baawara oo cidnaba u baahnaan ilaahay ma wayaane maasha Allah tabaarakallah maasha Allah tabaarakallah intaas kaliya macaanta waxa la heli karin ah marka su'aasha waxa waaye waxay noo sheegtay muddo hal sano inaa ku jirtay intaasoo heer ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu kaa gaarsiiyey oo midda ugu weyn ah isku filnaash inaa maanta gaartay su'aasha marka waxa waaye abaay Qatra intee caawa soo gashay ma intaasoo guul gaartay mise waxaa jiray caqabado ay ka soo gudubtay oo ka hor imaaday maxaa ka mid ah caqabadahaas sidee uga soo gudubtay macaanta maya maxaan Soomaalidu maya roomo maalin lama taagin maxaan Soomaalidu ma garatay wax horta maanta aan galo caawaan taajir ma jirto adduunkan kama dhicin taas waa nawa khamaar ciyaarni camal marka maasha Allah tabaarakallah waxa jirtay inaanan habeenada qaar seexanin badan hurdo saan u raadin fursada inaan heer sare uga gaadho marka caqabado badan oo igala kulmo saa u sii fara badan ma jirin taasoo ah hurdo yaraan iyo dhiig la'aan aan ka qaaday cab ahaan ahayn waayo baawar baan ku shaqeynayay xoog baan rabay inaan meel sare ku gaadho waayo waxaan ogaaday dhaxalgalkiikii aan dhaxalgalka sameynayo inuu gacanteeda ku jiro aqaan kiish lay soo hordhigay inaan lacagtii kala baxo sidii aan ugala bixiyay ama systemkeeda sameynayo ficilkeedii taasoo iga hortimiday oo dadka qaar igu neen maxaad ka sameyn kartaa maxaad gaadhsiin kartaa negativity-da iga hortimiday aniguna xoog ku jiiray waxaan hayn iga hortimiday ma jirto alxamdulillaah rabbil caalamiin tabaarakallah intaas kaliya waxay tahayba runtii wax aanan fududeen sababta ay tahay dad badan waxaan oo kale qof kastaa sameyn lahaa hadday tahay wax easy ah so waa iska soo goystay naftaadi baa ka soo jartay sababta tahay waxaad og tahay yoolkaaga inuu ka weyn yahay marka taas aad iyo aad baa kugu hambalyanaya macaanto su'aashayda kalaan kuwa hayaa waxa waaye markay noqoto ganacsiga guriga oo la hadda lagu magacdaray stay at home economy dhaqaalaha gurigaaga adoo jooga la sameynayo dad badan oo walaalo Soomaaliyeed oo hadda maanta lifekan ku jiro ama gadaal ka daawan doono ama youtubekii ka daawan doono waxaa laga yaabaa in iyagana ku haminayaan fursad saas oo kale inay sameeyaan haddana waxaa laga yaabaa inay maalin kasta soo hormarayso ay haddana ka hoos qaadaynin maxaad kula talin lahayd dadka aanan is aaminsanayn ama ku fakari inay ganacsigaan oo kale sameeyaan horta maasha Allah tabaarakallah waxaan kula talin lahaa walaalahay siiba dumarka iyo ragga dumarba anoo kala qaadqaadin haddana dumarka xaggoodaan u yar heelanay maadaama dumar ah waxaan kula talin lahaa horta qof kastaaba isku filnaasho wuxuu gaadhayaa marka igara aan noqo telefoon baa iga soo galay aan maxaa la isku filaasho waxaad gaarsaa marka adiga oo maxaa ilaahay khayr ha sii way jiraan dad saasa mar allah marka live ka soo galo isoo waco ilaahay khayr ha sii soo ma dad ma xirkeena live ku jir waa ka waxaad oranaysaa
waxaan kula talin lahaa horta walaalahay shaqo aan 8 saacadood amba 12 saacadood aan soo shaqeys amba 4 saacadood oona gurigaaga wax ka dhacay aanad ogeyn adoo gurigaaga dhexdiisa shaqo shaqo aad sameyn karto lacag gurigaaga horta soo dhigi saad uga shaqeysan lahayd waa wax ta ugu fiican waxaan kula talin lahaa markasta oo suuqyadan online ku inay yimaadaan sababtoo aad uga faa'iidaysan lahayd dhexda ugu xidhan lahaydeen boqolkiiba 99 bay ka fiicantahay shaqada adoo gurigaaga dhexdiisa aad joogtid aad shaqeysan boqolkiiba 99 bay fiicantahay tadibada ay ka fiicantahay marka waxaan kula talin lahaa shaqada gurigaaga dhexdiisa adoo joogo cibaadaysanayo salaadaad tukanayo qur-aankaaga akhrisanayo telefoonkaasuna aad isticmaalaysid ay boqolkiiba boqol ka fiicantahay shaqada dibadda aan ayaan kula talin lahaa shaqada onlineku boqolkiiba boqolna fiicantahay taasoo ah inta odaygu soo shaqeysa dexlibilaadkeed baa soo shaqeeya anoo guriga dhexdiisa jooga maasha allah waxyaalaha farxadda isii taasi ka mid tahay marka isla xisaabtana inaan waan ka baabruynaad anoo guriga dhexdiisa joogay oo cuntadii u sii karnayo guriga uga sii shaqeynayo awlaadiisii sii karnay haddana inaan ka baabruynaado lacagga dhaqaalaha alxamdulilah rabbi caalamiin waxyaalaha ilaahay bixiyo ilaah un baa bixiyay fursada hadduu ilaahay gacantiina soo geliyo ku shaqeystaan dhihi lahaa maasha allah tabaarakallah maasha allah tabaarakallah aad iyo aad aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa macaanto runtii sida wanaagsan aad waqtigaaga qaaliga adigoo ula cada cariiriqo waqtiga kugu yahay inoo soo hurto inaad nala wadaagtid sheekadaada saad ku soo biirtay maxaad ugu soo biirtay iyo meeshay wax kuu maraayaan markay noqoto macaanta alaabteenna hadday noqoto goojadeenna sharoobada fountain of life hadday noqoto kareemada hadday noqoto fashionka yacni faa'iidooyinka aad ka heshay maxaa ka mid a dhanka productiga dhanka ganacsiga waa noo sheegtay maasha allah tabaarakallah baradtiga wax aan la soo koobin karin oo ilaahay mooye bilaadanna bixin baan ka helay alxamdulillah rabbil caalamiin sida goojadeenna goojadeenna waxaan ka helay hooyo ciyaal haysato oo gacanka dhaawac dhibaatada leed waa la dareemayaa oo dee ciyaalkii cid kaloo ka caawisaa wadamada aan joognaana ay qurba tahay cid ka caawisaana ayna jirin haag wadada gacantaas ay xanuuni jirto oo bararsi laha kaa dheecaani dheecaa ma jirto tiibi lahay iga caafi oo dhakhaatiir jarmal ii taag waayeen alxamdulillah rabbil caalamiin shaamboyadeena hasoo hadal qaadin timahayga aniga inantayda warbi maasha allah bay nooga dhigeen daawada cadayga hasoo qaadin barotigeena wax halkan aan ku soo koobi karo labayo erimashi maaha maasha allah maasha allah tabaarakallah so facebook family waad maqasheen waad maqasheen walaasheen qadra cabdi oo ah hooyo soomaaliyeed laba yaroo u wada heysato maasha allah aad u jeedeen siday labada dhinac ooga jireen maasha allah markay soo fariisatay muddo hal sano kadibna ilaahi subxaanahu watacaala gaarsiiyey in ay ka maaranto gacan bini aadan gacan bini aadan ay ka maaranto maxay kale oo baaqadra inoo sheegta marka iyadii xaajigeed isbabar dhigaan dhaqaalaha soo geliya inay iyadii ay sarreysa iyadoo gurigeeda joogto subxaanallah taasi waa tusaale cad ah aysan ahayn maanta waxani wax dhaqaale ah laga samayn kara ma jirtaa aysan ahayn maasha allah soo su-aasha ugu dambeysa waxa waaye macaanto kolle anigana waa kusoo qorayaa sidee bay dadka walaalaheen ah kuula soo xiriiri karaan walaal waxay igula soo xiriiri karaan telefoon lambarkayga iyo emailkaygaas igala soo xiriiri karaan iyo websitekayga maasha allah tabaarakallah okay waa kaasaa marka insha allah halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa facebook lifekii soo kusoo dhawo macaanta ugu dambeyn hadal maxaa uga tageysaa dadka walaalaheena horta dhammaan reer facebook waan salaamayaa waxaan kula talinayaa rag iyo dumarba fursadda aan hayno hoosu soo fiiriya ininkaa gacmihiina kaga dhargi doona farxad waxyaalaha farxadda aan ku jirno ma rabno inaan keligaaya ku jirno waxaan doonaa ummadda soomaaliya dhammaan inay garabadayda noqdaan oo inagula jiraan farxad keligaan ugaan qarsanana maaha waxaa halkaana soo fadhiisiyay waxa ah farxadda inaad nala qaybsataan marka waxaan ileeyahay shaqada aan 24 saacini kula hor taaganahay hoosu soo eega waad maqasheen waad maqasheen walaasheen khatara sida barnaamijka wax ku oolka ah ay nala wadaagta maanta iyo dhiirigelinta insha allah bidnahay karin say sheegtay hadda soddon daqiiqo kadib insha allah waxaa sameynaa zoom webinar saasoo kale sameynaa oo abaayo liidarkeena noo soo fariisanayso intiina daneynaysa ganacsiga insha allah fadlan nagu soo biira sidoo kale habeenada talaadada waynu sharaxnaa arbacada life baynu u sharaxnaa insha allah qofkii daneynayo qofkii daneynayo nala soo xiriira in allaale inta daawanaysa videogana kor waxaa ku qoran walaashay qatra contactigeeda sa idiin sheegta emailkeeda taleefonkeeda websitekeeda la xiriira ayadaa inka dabageenaysa insha allah mar labaadan saddexaad qatra aad iyo aad aad iyo aadaan kugu hambalyeynayaa kuguna mahadcelinaya gacanta adoo mudan xabiibta aad adiga la-aanta inaan heerkaas soo gaarnin baa ognahay waa mahadsan tahay 1,100 jeer xabiibta jiirkaygii aadaa umahadsan tahay dhammaan reer facebook waana salaamaya waxaan leeyahay allah yo macag inshaallah khayr baan ii rajeeyay
إن شاء الله إن شاء الله خير باين كغا تغينا وا انو جمعه دنب ايو ساسو كلي سبيشال جست هدو الهيدمو وحين كغا تغينا قول ايو غوبنيمو ايو ولالتنيمو ايو تو ذا بليون إن شاء الله تو ذا بليون إن شاء الله